oo dhagax lagu dhuftay oo ay qayb ka cuntay ayaan meesha ku arkay mara cad baan ku ururin oo meesha lagu keenay waxaan u geynay saldhig in xaafado dhimo dhamo way garanaysaa qulac dheer bay meesha ahay waa la garanayaa in ilmihii yaraa ee lasoo qaaday markii aan ka tegay isla habeennimadkii ayay igu soo dhacday ilmaha yar halbalfintadishiidii halkaa kusoo tuurtay baan marka hore hortay u dhayda hadda kiis kale inantii baan halbalfintadishiidii soo tuurtay haddana maskaxdii waxaan isweydiiyey warbal furuq dilkii isla ka dhalay yaa ee kaga cararay ila keliga dambiga meel ahayn bal furuq dilkiina yaa waxaa markaa qiyaasay labadan qof oo markii hore dee jacayl beena ka dhex dhashay oo dabeedna dembi galay oo markii dambena isagii kaga cararay oo iyadii ama kaagii waxay samaysay gelin weyday oo dabada dhagartan gashay laakiin haddii aanay taniba dhacdayna si xalaal ay isu guursan lahaayeen inuu qof bini aadmiya oo xuquuqdiisa leh oo magaca leh oo hebel leh oo nolosha ka mid a oo hadduu dana xilba qaban lahaa madax ka noqon noqon lah oo culimada ka mid noqon lah oo bini aadmi nool inuu noqon lahaa qofkaas aadgaleen iyadu waa laba isna waa laba demeye waa labadoodaba dembigaas u qaybsanya marka waxaan isweydiiyey talo dembiga labada qof dhadigiya labkaa iyama ma garata dabeedna anoo tiiraanyeysamay maansada nigu soo dhacday waxay odhanaysaa fidme dhidibka goysaa filan waaga dhalisoo dhakafaarka aadmigu waxa uu la dhayga gadhacda yaab abuurto dhugtaad maqashay waa qarax dhaaftay aala turto dhabar aadmi lagu sido masiibadu adduunku marka casriyadu horu socotaba masiibaduna iyadoo casriya dhinac socota haddii berigii hore xabadi qof dili jirta qof baaba qaraxaya imika markaa fidme dhidibka goysaa filan waaga dhalisoo dhakafaarka aadmigu waxa uu la dhaygagay dhacda yaab abuurto dhugtaad maqashay waa qarax dhaaftay aala tuurto dhabar aadmi lagu sido dhumuc waxaa ka sii weyn badda dhababacay sii dhulgariirka xilliyadan dalal badan ka dhacaya dhibta baan u geystay dheegga inagu soo simay dhiilla waa guduutana inay dhiliso xuubkay dhoolkaynta mooye dhowaanshiiye malahoo cuqubada dhacaysaa sidii dhibic mahiigan ama ayax dhashii qubay dhulka eelka geliso macsi dhowristeediya dhayarsiga inkaaruhu waa wax soo dhibcaaya haddii aan u dhaadhaco dhambaalada hawraartiiyo waxa dheliyay maansadan dhugashada aqoontiiyo indheergeradka dhiidhiya jiridhaco dhammaysii hoor baa kasoo dhicay dhagar caashakeenaya dhagxumada uu sabaab tahay waana sabi dhallaanoo dhibbanoo insaanoo dhashii hooya dihaatay marna dhumuqdii aabbaa dhadig iyo lab kulantida xinjirtii dhexdooda ah dheecaanka jirkooda ah dheef addoon la siiyana dhuddii ugu sarraysa dhaqan horumarkiisa bulsho dhaayaheeda dhaadashana makhluuq ah aadmiga dhammayskee ku dhulimi adduunyadan makas dhaayaheediiyo wax dhukanay abaar moog ilays waxa moogen isna ilaa dhismihii hore uurka hooyo lagu dhigay aan dhaawac mooye loo dhitayna naxariis ilmadiisu dhiig tahay dhumashona ku noolaa sida geri dhirbaaxada dhufashada haraatida sidkiisoo dhammays noqon dhaqsiyo ugu soo riday baba halaqmarayn iyo boholaha dhexdoodiiyo dhirtan yooga wehel dhigay dhoosha ayga yoo huray shimbiraha wax dhuuqiya haadka ayaa ku dhacay yidhi dhab umay maxaa dhacay horaad dhayda geliyeiyo dambar buu dhur sugayay dhunkaal yaa u qooshtoo dharkan yaa ku habay uba dhabadaha raxmaaniga caanihii kusoo dhacay dhamimaysidiyaa yidhi dheber sabi xambaarow yaa dhufsaday xasheerkii hadduu dhaadka kala dhaco naxdintiisa dheeliga xuquuqdiisu dheerayd waxaa la yidhi ninkii afartanka sano hooyadiisa yaa rasuullah xuquuqdeedii ma guday maalin qura oo xasheerka adkii siiban gaadhay naxdintii maad xataa gudin baa dheber sabi xambaarow yaa dhufsaday xasheerkii hadduu dhaadka kala dhaco naxdintiisa dheeliga xuquuqdiisu dheerayd walqashiisa dhacanta maxaa looga magac dhigay ila magac buu helilaahay qofna ruuxna dhuuxyadiisa iyo naf ka dheegan xididada ciirsila intuu dhigay kama sibiq dhaqaaqine waa maxay dhaleecada kalifaada dhalisay dhadhabka iyo jeclaysiga waalid dhuunta gelin jiray dhaleecada ka rabi jiray si halka uga dheelmaday dhalintuna rag iyo dumar dhasalaalaqtumatee dhadigiya laboodkii iyo maa dhaliisha dhagar caashiqiyaa galay dhimashana oo aabba ah dhan kastaba ha noqotee dhafanihii wadaagow dharaartay qiyaamadu dhalan rogato ciiddee qoraxaan dhacaynin dhekadeenna sudan tahay nafluhuna dhammaantii meel aan dhir iyo buur dhar iyo hoylahayn ay dhumashadu marnuucu tahay dhab u taagan yihiinoo qalimada wax dhigayiyo dhowris eebba mooye dhacsan yihiin awooduhu gafkan maanta dhacaya dhakadiinu sugan yahay kugu dhimayo kaa dhimay kuu dheer cadaabina halkaasaad marisay waxaan u malaya in dad badani wax ku qaateen markay ay maansadaasi maqleen
حافظ أبو غوري سو عدو بطمة قشة بس وما دي عدت كحافظ أبو غوري أيه غوري نسعد واحد شرطة يدنا يعني قبائر بهذه رات كتر إيم كواحد نقص بدنى وتكين نقص بدنى في المانتا الصومالية أو تيفي بدنى يسود دايا إن دت كنا أنت بدن ولي بدمر كل كلام عارن كلام دمر كي يرجبا أي أنت بدن أي داودن هبينك ما لها الأسبوع ما داد الأرتيد إن جريها دت كنا أنت بدن ويداودن واحد شرطة يدنا هذه رات أطر سيد دمر كاين داود أديك ها هذا نحب النجار مقشيد إن أبان كوا مع الموكس أنا ما أشعل هذا مقرنس، أشعل كده واحد شري، هرت كله يبقى عنك ضاق خايف، أنا أقول بيمت شعليه، واحد شعله، أنا طويل جابناته بورناته شعله مكت، لا تقدر الله كارته، جابنا بوربورم، بوربورم بان شعله، بلا هذا ضرخته ودري ساعتين، وحى جابنا بوربورم بان يقتش، فلبة دخوله، واحد شري ده أنا يكو شعله ما دمك جابنا بوربورم، أنا قاعد بروح أنا، هذه نور بورناته.